barbarni iyo magaalo tumay malkada dibadaha intii ku maqnay mujada dadaho jacayl ku maraa miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa uskii ciidante sanmarinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuug miyay miyir beelas qobeen maroora dilaamo huseen miyay miyir beelas qobeen maroora dilaamo huseen inala maxbiyo kalgacal milan maashee farxadii ma gaabine maashee farxadii ma gaabine duqmihii muraankii oo makeekiga ah cakuyi masano uga mooday dante erayga mililka la meeri yiqiin mudaba makaskii ma jiiday ebeenta malaasan miisan tiqiin kuma labsadayuu miciinsaday gaal hablihii midabada mulaaxda ma huraan dhaqankiio indhaha marsaday usuudka ku daray mashcaraday calanka mulkiye maasheeyey dadku dayarta mididka ku muunayso miyay miyir beelas qobeen maroora dilaamo quusteen miyay miyir beelas qobeen maroora dilaamo quusteen inala maxbiyo kalgacal milan maashee farxadii ma gaabine maashee farxadii ma gaabine
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي الله سبحانه وتعالى، إلهي يكون نبي نوسع يا محلة، إلهي إسلام كي نقدم محلة، تعالوا وسياك كي نوفر يا محلة. إلهي سبحانه وتعالى عروتين يدمتين نوفر يا الله محمد ولا هي ولا هي ما أنت ولا معلومين ما أنت وحوي وحين وشبيني كذا وين بين وشبيني كذا كي نظهر شوقي من شبيني وحين هو مهرنا غنا وده كجين يدد كيسة سيركوا من ما نعيش شرفت له وسوي ودوي وابتجين ملحوينه وقامني هو كلا سوس على وحلينه كسر دي هذا أو وده عمرة دولة سومالية ده الله حفظها ما شفته أو أوير له أو دل قرى قادن كرتة طلابة وحبية لكرته سومالية الدولة دي ما شفته لابد دل بينه هن سومالية دي سومالية لابد دل منا وجرا منا ونسي دونا إن شاء الله تعالى إن جاء وقول من دونا إن جاء وقول من دونا إن شاء الله تعالى حتى إن رئيس سومالية ما هي وحينه وحقول السنة من نمو isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaags far baan ku dhaqay aan halka ku soo gaarnay inagoo adduunka ilaahay ma jecis kale gacan noo geysay een markaan maanta halka joognana xornimadeena iyo aqeen maxalay een itiraafkeenu waa inta maanta la iga sii dhawaadaa baa weyn waxa leenahay madaxweynaha maanta waxa weeye dadkeenu cilka u maraya uu midaysan yahay waxayna mudeeyay calaawada iyo xasidka dadka Soomaaliya qaar kood ma Soomaaliyo dhamaan ma aha dadka waa in yar in yar baa weeye kala reeba dadka kala reeba oo kala barta waa in yar in yar oo maanta mafiya Soomaaliya fadhiisatay weeye waxa leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg doorashadii sheeg komishankii sheeg halkaas ku soo yahay halkaas maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno keriidadaan iska qaadno keriidada komishanka inuu ku rafarnay waa wax yare toddoba sagaal ka dhig sagaal baanu ka dhiginay insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullah bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maanta inoo nabada oo turkoodu xuna jooga ayaa maxamed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer soomaaliyeed meel ay joogaan ba guda iyo dibadba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabiga soomaaliland jacaylkooda iyo dareenkooda foojigan waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey kasoo jawaabay wixii kasoo wara gobollada xamarteenta waxaan u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna mar kaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday muqdisho salaanta kadib wafdiga hoggaamiyeen waxaan socdaa rasmi ku soo maray dowladda la yaalay kuni farakari ama farajiga Pretoria waxaan soo maray dalka Ethiopia waxaan kula kulmay labada meelood wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin dalka Ethiopia waxaan joognay 24 saacadood 24 saacadood waxaan u arkay labadii wasiir ugu waaweynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo kii finance-ka waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada ethiopia oo dhan ee cusub taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha soomaaliya loo hayo waxaa la kulamay oo naan ku tiri biladood sabab u doonay wasiirka khaarajiga ee jaag oo aanu wakti ku qaadanay inaanu ka wada hadalno qadiyadda soomaaliland wax badan oo ihtimaalay waxaan uga gudbinay dalka kine korakari oo dalalka afrika ugu da'da weyna oo madax ka yahay nin oday ah sideetajin iyo dheeraada kontan sano siyaasada ku soo jiray rofesor sharciga ah madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo alfa konde midkaasi waa nin maaabasan mabaadi'da hantiwadaaga ah socialismka waxaa la kulmay aragtii uu soo hargabaystay ka tagay dalkiisa si ay xorriimada uga qaataan Faransiiska dhowr iyo labaatan dal oo uu booystay Faransiisku ayaa la weydiiyey may Faransiiska ku sii jiraysaan mise waa ka xorobaysaa kaligood geli Brakari oo qura ayaa tuwan xorobaynaa.